madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Mr. Joe Biden ayaa xogayaa difaaca u magacaabay General Lloyd Austin oo ah tan hawlgaba. General Austin oo 76 sano jir ah wuxuu noqonayaa qofkii ugu horeeyay Afrikaan Maraykan ee hogaamiya waaxda gaashaandhigga Pentagon-ka dalka Maraykanka. General Austin oo hogaaminayay taliska dhexe ee Maraykanka intii uu jiray maamulka madaxweyne Barack Obama wuxuu u baahnaan doonaa ansixinta aqalka Congress-ka maadaama ay ka yar tahay 7 sano markii uu hawlgab noqday. go'aanka Mr. Biden ayaa imanaya 2 toddobaad kadib markii uu ku dhawaaqay xubno kale oo sarsare oo ka tirsan kooxda amniga qaranka Maraykanka. Mr. Joe Biden wuxuu ka adkaaday madaxweynaha xisbiga jamhuuriga Donald Trump doorashadii 3 Noofembar ka qabsoontay guud ahaan Maraykanka, waxaana lagu wadaa in la caleemo saaro 20-ka bisha January ee horaanta sanadka 2021. Mr. Trump wuxuu weli diidan yahay inuu aqbalo in looga adkaaday doorashada, isagoo ku andacoonaya caddayn la'aan inay dhacday wax isdabamarin baahsan. Qariirada Politico ayaa markii ugu horeysay ka warbixisay go'aanka Mr. Biden uu ku magacaabay General Austin inuu noqdo xogayaa difaaca Maraykanka iyadoo soo xiganaysa 3 qof oo xaaladda wax ka og. Waxay sheegtay in General Austin inuu yahay nin khibrad dheer leh oo aamin ah. Waxaa la sheegay in General Austin in la soo xulo ay ku soo aaday iyadoo ay sii kordhayaan baaqyada ururada bulshada iyo baaqyada ay soo jeedinayaan taageerayaasha xisbiga dimuqraadiga ee qowmiyadda madowga Aasiyaanka ah si loo hubiyo in Mr. Biden uu beelaha laga tirada badan yahay iyo haweenka u magacaabo oo xilalka sarsare ee golaha wasiirada qaranka Maraykanka. Dhanka kale, CNN-ta ayaa soo xigatay ila sheegaya in Mr. Biden uu soo bandhigay generaalka shaqada dhammaadka usbuucii hore iyadoo janankana uu madaxweynaha ka aqbalay xilka loo magacaabay. jaranka 4 xadig leh ayaa sanadihii 2013 ilaa 16 wuxuu hogaamiyay taliska dhexe ee Maraykanka oo aaga uu mas'uul ka yahay ay kamid ahaayeen bariga dhexe Aasiyada dhexe iyo qayb ka mid ah Koonfurta Aasiya. intaas ka hor wuxuu ahaa ku xigeenka madaxa milatariga iyo taliyihii ugu dambeeyay ciidamada Maraykanka ee dalkaasi Ciraaq. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobanimo.